wararkaa laga soo tabinayo xeebaha dalka talyaaniga ayaa waxa ay sheegayaan in dooni sidey dad muhaajiriin ah oo ka timid dhinaca waqooyiga qaaradda afrika ay laba cad ku noqotoy ku kala jabtay xeebaha dalka talyaaniga gaar ahaan dhinaca koonfureed waxaa la rumaysan yahay dad aan ka yareyn boqol ruux inay ku dhinteen iyadoo guud ahaanba la sheegay dadka saaraa doontu inta aanay kala jabin inay labo boqol oo qof ahaayeen dadka gurmadka ku howlan ayaa waxa ay sheegeen markiiba meydkooda in la helay lixdan iyo labo iyadoo laga cabsi qabo tirada dhimashadu intaas inay ka badan tahay qolyaha gurmadka ayaa waxa ay sheegeen dadka doonida saaraa ee dhibaatadu ay soo gaartay inay ka kala socdeen amaba ay u kala dhasheen waddamada afghanistan bakistan siriya ciraaq iyo weliba eiraan iyo dalka soomaaliya dhibaatadan xooggale ee dhacday ma aha mid uguba oo cusub horey ayay uga dhici jirtay meelo badan oo ka tirsan badda mediteraneyanka arintan waxaa ka hadlay qolyo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan m s f oo sarkaal u hadlay oo lagu magacaabo sergio didato uu shaaca ka qaaday dadka nolosha lagu helay dhinaca xeebaha iyo qaarka lasoo badbaadiyey dhibaato xoogleeya cabsi iyo walwel inay ka muuqatay dadka lasoo badbaadiyey qaarkood ayaa waxaa kamid ahaa nin afartan iyo saddex jir ah oo isaguo ka tirsanaa dadka u dhashay dalka afghanistan oo wiilkiisoo afar iyo toban jirihii u badbaaday laakiin xaaskiisiiyo saddex caruurihii ay dhinteen waxaa kale oo jira wiil kale oo reer <Sessimit> afkhanistaanah oo lix yo toban jir ah oo sheegay in garabkiisa ay ku dhimatay walaashii oo sideed iyo labaatan jir ahayd dhibaatadii haysataana uu yiri waxa ay tahay iminka sidii waalidkii aan ku gaarsiin <Sessimit> lahaa dhiilada dhacday iyo walaashay inaan waayay arrimaha <Sessimit> ka dhacay halkaasi waxay ahaayeen kuwo aada u murugo badan oo u dhibaato badan marka la fiiriyo dhacdaba dhacdada ka dambaysa ay ka xanuun badnayd qoryaha gurmadka ayaa waxa ay sheegayaan <Sessimit> <Sessimit> inay jiraan dad iyagu fursad u helay markii ay doontu kala jabtay inay soo dabaashaan oo dabaashi yaqiinay kuwaasi oo xeebta soo gaaray goob ku meel gaara oo dadka la dejinaya ayaa loo sameeyey iyadoo culays xoogle iyo welwel uu ka jiro marka la fiiriyo guud ahaanba dadka la badbaajay haweenay u dhalatay waddankaasi afghanistan ayaa laga kaxayn waayey halkii markii laga helay taasoo ay ku dhegan tahay iyadoo sheegaysa in ninkeedii u dhintay taasuna ay dhibaato ku tahay

iyo dhiilla soo gaartay dad shalay badqabay maantana dhibaata ay ku dhacday waxa uu sheegay dalalka adduunka in laga rabo inaanay dad ka dhibaataynin oo haddii safar la gelayo safarku uu noqdo mid sahlan isla markaasina laga hortago qolyaha dhibaatada maleega ee dadka lacagaha ka qaata ee markaa ku halliga badaha iyo e meelaha kale oo ay qatartu ka jirto antonio gunteras waxa uu sheegay in loo baahan yahay e gurma deg dega in la fidiyo oo laga hortago dhiilooyinka noocana dadkanina wax loo qabto asal ahaanna dhibaatooyinka halka laga soo maleego ay tahay in wax laga qabto iyo wacyogelin waxaa jiray dadka lasoo badbaadiyey maalintii axaddii ee shalay xeebaha dalka talyaaniga inuu ka mid yahay nin markii lasoo badbaajiyey markiiba xabsiga la dhigay iyadoo loo turinayo inuu ka mid yahay dadkii abaabulay dadkan inay doonida soo raacaan oo dhibka noocaasi uu ku dhaco ra-iisul wasaaradda waddankaasi talyaaniga georgia meloni ayaa iyaduna sheegtay inay aada uga xun tahay kana walaacsan tahay dhibka ka dhacay xeebaha talyaaniga iyadoo weliba doorashadii kal hore markii ay gelaysay waxyaabihii ay ku baaqday ae ka mid ah yadoo ku goodisay inay si aada u xakamayn doonto unaga hortegi doonto dadka muhaajiriinta ee soo gelaya iyo kuwa kabaxaya dalka talyaaniga taasoo ay sheegtay inay wax badan ka qaban doonto dhiiladan dhacday axaddii waxay tahay mid aad u murugo badan oo saamayn ku yeelatay dhowr waddan oo ka tirsan dunida oo dhulkooda abaaro iyo colaado xoog lihi ay ka jiraan taasina ay keentay inay is yidhaadaan dunida meel kamida taga sida yurub oo kale oo markaas nolosha baddasha